madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii ku weheliyay shirka Jabuuti toddobaadkii tagay ka dhacay ayna wadahadalka kula galeen Soomaaliland ayaa loo jeediyay eedeyn ah in aysan hayn xogta heshiisyadii hore u dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Siyaasiyiin badan ayaa inta aanu shirka furmin waxay sii shaaciyeen daliilo uga muuqday habka ay dowladda Soomaaliya u maraysay shirkaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa inta uusan maalintii Axadda ahayd shirka furmin waxa uu yiri: waan jeclaan lahaa in madaxweynuhu inta aanu ka dhoofin Muqdisho uu la fadhiisto madaxweynihii wadahadalka soo bilaabay madaxweynihii halkiisii ka sii waday oo weliba heshiiskii ugu dambeeyey isla magaalada D Jabuuti kula saxiixday Soomaaliland 12 December 2014. Wuxuu Yuusuf Garaad sii raaciyey: labada madaxweyne ee hore waxay degan yihiin laba guri oo mid kasta uu muuqdo madaarka, laguma qasbana in laga wada qaato ama xataa qaarkeed laga qaato, laakiin haddana ilama qumana in ay ku baaqato khibradda iyo xogta ay ka hayaan arrinkan masiiriga ah. Intaas kadib waa tii uu shirka Jabuuti ka furmay oo saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreysa iyo mas-uuliyiin kale u safreen. Dhanka Soomaaliland, madaxda ugu sarreysa ayaa joogtay sidoo kale. Saacadihii ugu horreeyay ee shirka ayaa wararka soo baxay waxay sheegayeen in la isku fahmi waayey. Gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo hadlayna wuxuu sheegay in qodobadii hore loogu heshiiyey aan la fulin. Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan waa madaxii habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya ee muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii shirka Jabuuti laga soo saaray qodobo aan wax badan ka bedelnay natiijadii shir midkan la mid ah oo horey 2014 u dhacay, ayuu yiri: waxay tusaale cad u tahay in feelashii xogta iyo sirta qaranka ee aan wareejinay aanan hal mar la fiirinin, bal ee la iska laabay. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale yidhi February 2016-2017, galka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareejinayay waxaa ku jiray 16 kayd galeed oo mid kasta sira qaran xambaarsana. Galalka ugu muhiimsan waa howlaha qaran ee socday sida wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland, dacwadda suuxdinta badda, siraha qaran ee madaxtooyada yaalay sida danaha Ethiopia iyo Kenya, maamul goboleedyada, qaab dhismeedka waaxyaha iyo shaqaalaha madaxtooyada. Cabdiraxmaan ayaa hadalkiisa raaciyay inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh ku wareejin madaxweyne Farmaajo. Gal kasta iyo waxa ku dhex duugan waxaa warbixinna waafi ah ka siiyey madaxweyne Farmaajo kaadirintii gacanta ku hayay howlahaas iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Galka warbixinta wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland, ayuu yiri Cabdiraxmaan, waxaa sharaxaad waafi ahayd ka dhiibay Dr. Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Warbixinta uu Dr. Doodishe siiyey madaxweyne Farmaajo ayaa laba qaybood ahayd. Qaybta koowaad ayaa ku saabsanayd halka ay joogtay qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliland, halka qaybta labaadna ay ahayd warbixin kulan dhexmaray aqoon-yahanno la soo xulay si ay talo uga dhiibtaan wadahadalada socday. Warbixinta oo taabanaysay kulanka aqoon-yahanka oo xamar ka dhacay April 19 iyo 20 2016 ayaa waxaa dhanka koonfur matalayay Dr. Xuseen Warsame, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, Dr. Maxamed Sheekh Cali, halka dhanka Hargeysa ay matalayeen Dr. Xuseen Burxan, Xasan Khaliif iyo Maxamuud Cabdi Xamuud Cawilnayn. Madaxii hore hamaamuuska madaxtooyada hadalkiisa waxa uu raaciyey: dhammaan xogta ku saabsan wadahadalada Soomaaliland iyo warmurtiyadeedii la soo saaray xilli hore waxay ku jireen kayd galeedyada aan wareejinay 2017. Waxaa se cajiib igu noqotay in dowladda la soo guriyo noqotay 2020 isla warmurtiyadkii 2014 soo baxay oo isagoo qoraal ah aan wareejinay 2017. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu Hargeysa ku laabtay wuxuu madaxda Soomaaliya u jeediyey inaysan wax kala socon heshiisyadii hore oo aan la dhaqan gelin. Waxaan ku dhiiray dee waxaan bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hal fulin. Dee markaas la bilaabay doonaa hadaan tii hore la fulin, haba yaraatay haba weynaatay hadaan ku hore la fulinay, maxaa fudud ma laga bilaabo? Dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Masdaro waxay ahayd dadkana aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhansan may ahay. Tii dhaqaalaha oo ka dhansan tii oo soo taageen inaga meesha jooga. Wardi anaga doordii dhaxaw anaga caal kula midnay kala ma jiraafsana oo ku nid cidii ku dooratay iyo cid aad u talisa oo u tan anagu wadiin waynaa anagu anaga sheeg wax. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya wafdigii ka socday markii ay dhammaan Muqdisho ku soo laabteen ayaa xalay Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud xalay ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiskii u dambeeyey ee ay soo galeen waxa uu kaga duwanaa heshiisadii hore. Waxaan filayaa shirkan hadda aan ka soo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeta hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti oo ah dowlad
Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada gudi ee Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya kala matalayay ee u xiriirineysa shirka wada hadalada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweeyay waxaan filayaa environment iyo jawiga meesha shirka lagu qabanay wada hadalada wax laga hadlay wax xasaasi weeye waa shay muhiim u ah labada qof wada hadlaya marka waxa wax ka duwaya waxa weeye jawiga meesha ka jiray ee dawladda Djibouti oo qayb libaaxda ka qaadatay